kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan waxaad ku soo dhaataan barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo waqtiyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka soomaaliyeed janaal 1 iyo janaal 2 halka aad ka dhagaystaan radio muqdisho toddobaadkan barnaamijku waxaa marti ku ah marti iskuma jirtee canab koosta oo ka mid ah xidigaha muqdisho ku nool canab ayaa barnaamijka ku soo dhoweynaynaa iyagoo kaalimihii sugaanta iyo sidoo kale aad kaga bogan doontaan su-aalaha aad isleedihiin canab ee ku habooneed inta barnaamijka uu socda in la weydiiyo soo dhowacna waan dhaba walaashay macaanto aada oo faraxsanaa inaa maanta aan waqti kula qaata ama aan iwareysato ama aan kasoo hormuuqdo tv qaranka saan filaya canab waa ma waqtiga ugu horeysa ani adiga is hor fadhiisano si wanaagsan weli tv qaranka hore ma lagaaga wareystay maya waa markii ugu horeysa si wanaagsan waa laiga wareysto imaado waata anaga iyo daawadayaasha marka waxaana bartaa taariikhdaada kooban kolay aada u dhalinyar tahay kuma dhigi kara taariikhdaadii dheereed marka taariikhdaada oo kooban nala wadaag halkaa ku dhalatay iyo halkaa ku barbaartay horta aniga alxamdulilay waxaan ku dhashay cabud waaq si wanaagsan kaasta waxaan ku dhashay dhabad meeshaas anoo yaraa laiga soo kaxay laakiin waxaan ku barbaaray gadaa ku barbaaray aniga gado gadaa kusoo weynaaday ha si wanaagsan canab koosta waa magaca fanaaniinta inta badan ay ku yaqaanay bulshadaba canab maxaa saddexeeya magaceeda saddexan aniga magaceyga saddexan ani magaceyga saddexan waxaa la yidhaahdaa canab maxamuud sheekh cabdulle sheekh cabdulle maasha allah si wanaagsan goormaa marka fanka kusoo biirtay handii horta fanka waqtiga kusoo biiray saas uma dheero ani fanka waxaa kusoo biiray 2017 shilixaada kusoo biiray si wanaagsan waxaan social media soo galaahaysa soo dhigay 2018 2019 iyo 2020 waa saddex sano aada u yartahay koosta yaa kuu raaciyay marka canab wallaahi magacaas horta horta canab buu ahaa magaceyga keligiis oo waardkeed uu aabe iyo kusii jirin magac faneed ahaan fanka magac lagu darsado u jiraan dadka ku darsadaan anigaan la hadlaa ku darsaday magacaas waxay ii bixiyay wiilaa saaxiibi ahayn aan si fiican iskugu fiicneen waqtinana kala geeyay oo hadda turkiga la joogo si wanaagsan waa tahay waata daawadayaal su-aalaha kale waynu sii gudagalaynaa heeska aynu barnaamijka ku jeclaan lahayn inaanu ku daafurno ee suurtagali weysay balse haddeertan aan idiin ciyaarayno waa hees ay ku luuqeynayso canab sidoo kalena magaceeda la yiraahdo naf yahay hee cabashada qabtay si wanaagsan naftaas cabashada qabto ereyadeeda yaa kuu sameeya horteysta ereyada horta waxaa ii sameeyay abwaan hargeysa joogo baashibogay la dhahaayo laxanka oasina abwaanka halkaanaa ka salaamaayo laxankan waxaa sameeyey fanaankeena da-deer megsheeno megsheeno muusikan waxaa ii tumay yuusuf muumin subxaayo salaamayo ustaadkeyga si wanaagsan codkan waa iyada daawasho iyo dhegeysi wanaagsan
maana heeskaasi aad ku macaanaa ee nafyahay cabashada qabtay barnaamijka fanka iyo suugaanta qaybihii hore ayaa daawanaysaan daawadayaal waxaadna kala socotaan radio muqdisho sidoo kale telefishinka qaranka soomaaliyeed canab waxaa jirto fanka qofba qof ayuu kusoo dhaweeyaa dadka kugu horeeya fanka kugu soo dhaweeya markaad kusoo biirtay ahayn horta ani fanka waxay si fiican igu soo dhaweeyey oo igacan qabtay oo maanta maanta meeshaa fanka ka taaganahay horta meel saas u weyn oo aad ah oguma taagni oo dadka iga horreeya iga waaweynaa weli ma gaarna dadka fanka hadda joogo laakiin waa ka daba dhawahay daba dhawaashadaas waxaa iga daba keenay meeshaana ka salaamayaa abaan ugaaska ugaaska ummadda soomaaliyeed aa la yidhaahdaa waxaa kaloo oo garab kale nagu siinayay
إن ولالكي إن حالها عبد القادر سانو إن حكلو قرب نوسينا رجع دوبستا عراية إنجلي العراية سونك سان إن قربي كل وتر كانك سلام عليه لكن سقاسة غير محلها جيجي لهاي وهاد الجرو مالها اسم روك جرو ما أصلا حب فنكي وقت قاتي وباسك واتعي مركي اللي يصير هذا فنكا مقتشك جرو waxa kamid ahay xidigta waliba kamid ah xidigaha Muqdisho ku sugan hadana ugu heesaha badan dib u soo cusboonaysiinta markii la dhaxo taas qudheediya kugu taliya ya kugu taliya in heesii hore aad dib u soo cusboonays horta xantii in raayigaas waa sheek fiican in heeska soo in maamada lahayd halkaan ka salaamaya qamar abdullahi heerow somahan si wanaagsan ha halkaan ka salaamina in heesta soo kale أنا هسه سو أسكت على أنا بهان إن هسه وأنا سو سبونسي بس كبعض إن حي أقار حي أقاتين إن أنا هسه أنا إيه ترجم يسو ده إن هسه حي أقول يقانا بإن الرواد هو رأي كدرتو واي هو رأي هاد سي ونعكسه لأن تعاد صعب عيسان ما بدي يقانا عند قاعد مال مال سيحنا أقاتين أي يعني إن هسه كسرت معناها إن waa gaas xaloo gaad laay in qofkii ereydaas uu dream karaa dadka qaar day fikiraan oo maskaxdooda ay fikir galiyaan ereydaas wax loogooda way dream karaan anigana maadaama aan dalgalihi iyo wixii heestas ay ka hadlaysaa aan arkay heestas sidaan ku jeclaystay inaan soo qaado aan soo cusboonaysiiyo si wanaagsan ilaa waa hees maam Soomaaliyeed ay leedahay hooyada funk ay leedahay anaan jeclaystay inaan soo cusboonaysiiyo heesta ee maam qadar ee timaa faraha galgali maahane een heesa kala jira Soomaana qaaday way jiraan een waxaa jirta bintu Cumar gacal heestada iyo bal haawo joogo soo koobiyay taa in ay qalada badanaa way jiraan laakiin wali ma soo saarin sidaas u bihan soo saarin adiya dhanka talantaaliga heesaha qaybtee kaga jiraan masaqada heesaha talantaale hees talantaale horta in awr horta talantaale xoog ma saari jirin heesay kala oo kaliye ahlan ba xoog saari jiray laakiin hada in mid waa soo saare oo wiil isla qaadnay hawadu ku jirtaa youtube ba ku jirtaa taa een min hada soo wadna aniga ee fanaankeen adi fanaankana si wanaagsan een ana markii la dhaho heesii hore markii la dhageysanayo iyo heesahan dambe kee adi ahaan ay is leedahay way ku wanaagsan tahay inaan waqti kasta dhageystid aniga een badanaa heesii hore baa is dhageystaanka xaafid isku joogo badanaa ilaa amkas heesaas iyo badanaa waqti ma siyo mashquulkay kala ayga badan si wanaagsan laakiin marka aan jaanis helayo kale ama aan iska mashquula waana mashquul ahayn oo guriga isku joogo ama daala iska raba heesii hore la iska dhageystaa fanaaniinta ugu badan oo dhageystaa een ana waxaan dhageystaa bintu Cumar gacal een fanaanad hadda maxaa lahaa dadka badanaa ay soo daaqoon laakiin dadka hore ay yaqaaneen een xareeda Ismaaciil Duniyo een waxaan kaloo dhageystaa een maamada hadda Qamar Cabdullaahi Heerow la dhageystaa aad iyo aad waa gartay een markan qaybihii dhex barnaamijka aynu isla soo gaarnay iyo heeska ay Canab noogu ciyaari doonto check bank kugu ahay ayaan soo qabanayaa waan heeska labaad ee barnaamijka soo dhawaada Cheat, say, and you go, check, bunk, oh, hey, check, check, check.
kaga imaano heestii jag baan kugu ahay ee ku luqeynaysa canab oo barnaamijka todobaadka marti ku ah daawadayaal ee canab ee heestan barnaamijka ka sii baxay horta ereyadeeda iska leh ereyadeeda waxa iska leh heestan jag baan kugu ahay ugaaska umada Soomaaliyeed halkaan ka salaamaya baanka iska leh si wanaagsan ee laxankan isla asaga saaray muusigadan ee subxaya ay tumay ustaas subxaya tumay ee heestan waxa jirta ayaamo badan oo ay muran ku jirtay oo social media sawiradaada iyo sidoo kale sawira xamda yar oo heesta iyaduna qaaday ee isla wadaagaya qisada heestan qofka ugu horeeya ee heestan loo dhiibay oo abwaanka u dhiibay iyo sababta keentay inaa labadiina kala qaadaan horta heestana iska leh xamdi heestan anaa la ii sameeyey qofka loo dhiibay iyadoo qalcadii hore la sameeyey qofkii sarira saliban kuwada fadhinana waa badan marka ugu horeysa oo la sameeyey la bilaabay ba qofka loo dhiibay ana ahaa muusika xitaa marka lasoo tumay waa israacnay waa isla soo turnay kolay ana markaan soo geliyey muuqaalka soo duubtay oo youtubeka igu jirto unba waxaa arkaystaan ayna dhinac kale ugu jirto oo lasoo dhigay waan yaaba anigana ma waxba sii weydiinin ba kolay laakiin heesta anaa ku horreey anaan youtube kasoo horgashta ee abbaanka marka ma la wadaa abbaanki lama wadaagin wuxuu dhahay heesta markaan u sheegay weydiiyey wuxuu igu yidhi heesta inaa adiga aan maxaan lahay aad iska deysay aa u maleyna aniga laakiin ramadaanka dhexdiisa yaa tumay saasay tahay masii raacin waa iska caajisay waa iska joogay kolay naagtaan uu siiyey adiga gabadhaan ku siiyey ana waxaan ku yiri maxaa lahaa heesta maxaam kasoo xirina iska dhaafta u maleynaaye haddaa inaan soo saaraysa aa ogahay heesta ma dhiibi lahayn camal si wanaagsan adii xamdi ma wada hadashay marka aniga iyo gabadhaas waa wada hadalnay maraa aniga ayadoo muuqaalka la ii soo gelin rabo youtubeka labaas waxay usoo xiriirisay
والله هي قبل يرتا دائما عدي والله هو معناته سوبر بار عشرة سوبر بار يعني أنا قلنا لنا نقول هم برامج كيف فنك يسوع أنت أضدوات كان إمرتك هذا عن بكوستو هي سي هذه هي سيدا كل سؤالي هي بس كحدي نكتب وحياة كجبو قتين برامج ك أي أنت أقصد قبل جوينا يعني قوم هذا علينا إيه كامر ما ندي يقرح لبناي برامج كان مقارك قرح لبنا عدابنا السهل صادو عد سلام مختار يسيدا كل جوهر